saaka waxaa la burburiyay dhammaan ganacsiyadii ku yaalay X control af gooye ilaa xaafada macalin nuur ee degmada dirkinley aroor hore ayaa lagu jarmaaday goobaha la burburiyay waxaana hawshaas qabtay ciidamada dawladda qaybahooda kala duwan kuwaas oo sida dadka deegaanka ay sheegeen dadka qaar ayaa sheegay in shakhsiyaad la siiyay dhulka la burburiyay waxaana laga kiciyay dad danyar ah oo halkaas ganacsiyo yaryar ku lahaa dadka qaar ayaa sheegaya in muddo yar la siiyay oo ay kaga guuraan dhulka baaxadda weyn ee la burburiyay taasna aysan suurtagelin in dhammaan dadka ay ka guuraan saaka ayaa lagu jarmaaday oo cagafta lala dulmaray goobihii dhismaha ee quudka ay ka raasan jireen dadka danyarta ah dhulalka la burburiyey waa hanti dowladeed balse waxaa la warinayaa in la siiyey ganacsatada muqdisho kuwooda ugu waaweyn u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka daha balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah